بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكين بميلاز جوكتان ومركلا إيا برنامج شديني أتكال سعطين أيرو تي في مانتا وحينو كهل دونا رنتي برنامج آد ومقوين وآنو فيلن إن أقوياهم بدن أي رنتي غيب كان نقون دونان كواسي وآن كواننو هل دور كقود أهان برسودة رياء أرليا برنامج كمانتا إنو دول استاقي دونا وحوية حقوق كدن بي قرشيه لغود سيي ودادا لو يقان لو يعد بورمو تو جيك جيك كوريدو manta barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa aqoonyahan Rashid Ciige oo ka mid ah haldoorka goboladaas ka soo jeedo haddana waa fadhigiisu yahay dalka Mareykanka mudane markaa koowaad ku soo dhawaa Aero TV ah wad maasantahay abrone adiyad baad maasantahay inuu soo dhawayso qolkaaga TV gaaga ee wakaaga mahadcelinaya subject kan waa subject aad important oo ah community go amarka inaad ka hadasho oo tabiyada ku soo dirsato oo ku faraxsanahay way way mudane een markale waxaan doonayaa bal si daawadayaasha ay u fahmaan maanta cid martida noo ah Rashid Ciige waa kuma adigoo soo dhawaynaya markale Rashid Ciige goleed bay dadka qaariye qaanaan Rashid Ciige dadka qaariye qaanaan markaan Mareykanka joogay Rashid goleed oo kaliya la yiraahdaa een Rashid Ciige wuxuu ku dhashay magaalada Boorama ee lixdaneeyadii een waxaan ku soo barbaaray magaalada Boorama oo aan dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ka galay een dugsiga dhexe markaan dhameystay waxaan u wareegay Muqdisho Xamar oo aan ka galay school orange 15 May high school kay ka galay high school ki markaan dhameystay aan xalana iyo dabixii la isku dir jiray dhameystay waxaan u soo guuray dhinacan Mareykanka magaalada Washington DC halkaas oo aan ka galay jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo engineering civil engineering iyo structural engineering aan ku bartay muddada ka bacdi oo hadda 3 sanadood laga joogo ayaan bilaabay inaan practice gareeyo engineering ka shaqadaydu ugu horeysa waxaan ka bilaabay Washington area private company baan shaqeynayay anigoo halkii jooga ayaan waxay soo hayr gareeyay dawladda gobolka Illinois dhowr iyo 10 sanadood baan dawladda gobolka Illinois shaqeeyay oo aan mashruuci waaweyn oo significant ah oo gobolka aan ka shaqeeyay dabadeedna waxaan ka tagay dawladdi waxaan u wareegay dhinaca private ka oo aan kamaliyo waaweyn oo Chicago jooga aan iyakana aan profession kaga halkaa ka sii waday in the meantime along the way waxaan kala oo ka qayb galay World Bank mashruucyo oo Soomaaliya ka fulinayay oo Lawrence Joint Needs Assessment oo aan hadduu soo gali doono sheekadeena hadii la yiraahdo amarkan jidka ka hadlayno so nolosheedu waa inta xaas baan leahay chicagan deganahay I have three kids and waa ba simple waa inta weya nolosheed masha allah allah ku barakeeya adiga iyo reerka iyo xaaskaba dabcan waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeena sidaas sheegtay waa barnaamij mug weyn oo wax badan ka tari doono aragtida bulshada wadadan wax aragtida ay ka haystaan su'aasha koowaad waxay tahay taariikh kooban bal waxaan naga siisaa heerka uu soo maray wadadan loo yaacday tuboorama tu jigjiga hadda aynu dul taagana bal heerarka baahiyeed ay soo martay horta wadadani waxay aan kii saxay waxay ka bilaabantaa raashinaalka lagu sameeyo wuxuu ka bilowdaa Nagaad meel la yiraahdo Jabuuti dhexdeeda soo 15 kilometer oo wadadani waxay isku xireysaa Nagaad ilaa loo yaacdo then loo yaacdo to fardaha to Boorama your original proposal ki aha wadadan waxay muhiim u tahay hadhowaan u gali doonaa bad taariikh yar oo wax ku seenaya guud mar ah wadadan horta waxay ka kooban tahay 280 km weeyaan inta dhinaca Soomaaliland ku taala from Lawyado ilaa iyo Boorama jidkan haddaan abtirsiintiisa ku sheego yacni jidadku meel bay ku abtirsadaan jidkan anigu waxaan oran karaa waa farac ka yimiday jid Caravan Road la oran jiray oo ka bixi jiray Seyla waqtiyadii Adal Empire iyo waqtiyadii Corris oo harar tegi jiray those are the cities markaa la deganaa population center school waxay ahaayeen magaalooyinka Seyla iyo harar bay ahaayeen markuu gumaystuhu noo yimiday population shifting baa dhacay magaalooyinkii qaar baa qiimahoodii hoos u dhacay Seyla waxay ku jirtaa magaalooyinka loos gareeyay status quo sababta ay loos gareeyeen wax weyn publishinki waxay kala tageen Jabuuti dhinacaasi xagga Jabuuti iyo xagga Boorama iyo xagga Sayid dhulkan markaa Ingiriiska jeegay Soomaaliland oo dhan jiray
population shifting card عاي وحو بدلي إنه راتد كينا اسبدل مركا جيد كاني أدان يعني هل كا كجل إنه وحو وين أبترسين تار دير بولي واجد دبتي سؤال أفر بلان تهي واجد بانك غريات عانكي هو كيالو واجد بورلي ده غولز أي كتالو واجد مركا لدسا يو دسميه سو هاد مركو بلو قيمة بدن كوكي عدونا داد كنا اي كها قبيل دونان قباطة اي حد كامران جيد كاسي جيد كاني مركا وحويان حدان تاريخ دا دو كهذا الله كسو دو تا كارفان كي يسيدو جيد كاني كو سمايس سمايس كي بورا ما يو جبوتي جيد كان باهيدي سداد بدن باكا حد الله يا اقور ري اداتي رادو You will be surprised that Dan Kuya had at the cinema about it. At the cinema of Hakuna Kana, Abdi Dex were fired in Lorita Magazine Taman Malaya. And Wahaluya Kana, in we had our behave funk Somali. Maka, our behave funk Somali, he chicken high school gather. Chicken Wuha Kofki, worry, Eka out of the chickas. Chit all the middle of Kubeloda. عبشرة جيت كمرك قبل قبلين أي الرهادين أي مرك هروان كوميونتي وأي دعوة كسرية دبانة جايز تجيت كن then studies بعد السمايا then وال بعد مرك رمتي هذا دي بنقطة وحن كارلينا كون يسجل بكون يصدم يدي ما كارلينا وقت جو عبد السنة بلو كتري بلو أنا هالك كده بيسوي نوع يعني سومالي or then أي significant النقطة أو ده وماش الجنر كني بلو يهلا يه يعني وحن أن كأبتر سنة سومال فنكيد وحن أنا كده جيت كانوا كبروا ذي بنك الجريات بكبروا ذي قاري بقى كده شوي and then مشوا الربيب وقاري كده أو معلومه كده حي قاري مركب كاتو وين بارس لبور راديو حاجة بتصعون يسا مركا thanks to عبد السينما هي significant other people أو حكوا له ضد بدن أو قبل كسر شيء ذا iyada Soomaali kisoo jeedo oo jidka wax ku qoray ba jira inta badan waxa uu qoraan dadku isku xidnaanshaha dekedaha baahiyaha ayaa la dekedahan ilo haya dayacnaanta ka muuqata galbeedka gobolkani oo ay ugu wacan tahay jid xumadaas ay ugu wacan tahay ayay inta badan u hadlaan soo jidkan waa jid taariikh la leh jid qoman ma aha nasiib darro waxa dhacday programming-kii dawladda Soomaaliya intay jirtay uu ku jiray لكن وان أجن هاي هالكو كده ما ذي دلو كده ما ذي أو civil war كده داعي ده بدي تنين ده وحكي كده بيحط على record كيس الله معي ينو تشد كان البروغرام كتير اللي ما هينن واحد داعي مركا إن ضد كابلا نكوب رايا أنا جو واحد كقايب قال مشروع لي هذا Somali Joint Needs Assessment أو لا بكون يلحدي أيها هاي أول بنك يسponsor كده مرك واحد ها expert كا transport كا واحد إسلق إني experts كم يشتغل شدت كم مهم كا هي Somali land يا Somali يا Puntland يا South Central بل مرك Somali law قاعدين شري مهم كا وشدت كم يروح كل شري شدت كم law identify كري إنه corridor run أيها سيدا corridor كبر برا كان corridor كبر برا مرك أبوه شرو والله هذا الحين so قايم كم ذا discussion كواها يا priorities كا وحكنا كل ترتيب أول وينه يا برعاء يا هرجيس كو حراية يا شدات بدل وص صدر الصومالية يا أيو قايم كامر كتير كانوا وح كل ترى priorities كا وجوه هوي وان أرك كرتا ويل بانك ربارك مر كتير كان تاريخ ده سولة أيوه بنا كده وان قرسي طبعا باهيها وكسو أون كنتي جد كان أتكو حداي عبد ديكس ورفاء أبيه بالوطن الصومالية طبعا برنامج شدي ندم به رجي بالوين تري أيام كله وده سواء عسوي متونا أو أراه هذا سيو هلا دي وايو أوايو ده بركة يدا أمركو ده عتوه بيو حتى برام بقول عن سيلع وقبره وجعلا بجوكتي بركة واقع على على يو اللي ها يعني بابور بهي بلي أت بعده قوم عشان تايلات أنا جيت أول ده شفت منو حسوسي سو أرسلوا جد أوردني أقو على على بكبل هذا أدي أدي جد كلام ده سيو ما شاء الله طبعا وحنو قد بنا سؤال شلو بعض سيدا أنا بقلني وددا وحاكو بعيسو مشاريع ده وددا لغالة هذا بدن لغالة هسي وقدر انتهي لك يا سبحني okay so
document yar ba wan ku soo diri doonaa document ku waa public weeyaan so jidkan waa 280 kilometers which is what significant road corridor weeyaan oo saddex wadan isku xiraayo soomaali dhinaca jibuuti buu kusoo bilaabanaya soomaali u imanaya ama somaliland saad u taqaana adigu ilaa ethiopia isku xiraya waa significant road sida aan kuu sheegayna bay-adda dhulka u maraya waa dhul fudud ma aha waa dhul aada u dhib badan in jidka dhisiddu ay aada ugu dhib badan tahay marka qiyaas ahaan waxaa ku baxaya 57 qaybtan ugu horeysa ee hadda la bixiyey qaybta hadda la fadgareeyey waxa wey waa qaybta seyla leocadi kasoo bilaabanta ilaa seyla ama nagaad xagga jabuuti kasoo bilaabanta ilaa seyla qaybtaas waxaa ku baxaysa 37 milyan oo dollar ayaa ku baxaysa constructionkiisa engineeringkiisa waxyaaba badan oo kaloo la socdaa jira jid marka la dhisaayo jidku uun lama dhisaayo network baa la dhisayaa markaan feeder roads baa la dhisayaa isbitaalaa la dhisayaa yacni waxaa lagu darayaa ceelal baa lagu darayaa waxyaaba badan baa la socda marka waa significant amount of money 10 milyan oo qaybaha ka mid ahi waxay ku baxaysaa waxyaabaha kale 60 milyan jid dhisidda ayay ku baxaysaa waana 30 kilometer marka imagine 280 kilometer waxaa lacag ku bixi doona iyo funding sida loogu heli doono marka waa African Development Bank cidda fandgaraynaysaa African Development Bank markuu wax fandgaraynayo wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo priorities so jidkani wuxuu fidgareeyey maaha layskama keensiinin rationaal buu ku yimid rationaalka waxay isticmaalaan African Development Bank wax la yidhaahdo high fives oo five priorities oo lagu kala saaray jidadka baahidooda high five kiibu iyuu saddex ka mid ah ayuu fidgareeyey jidkani three of the high fives so taasi iyo dee effort ay dad badani geliyeen iyo cabashada dadka oo gaadhaysa ayaa fundkaasi loo bixiyey haddaan u nimaano lacagta markaa aad sheegtay 37 milyan nagaad ilaa sayla ma lacag diyaar ahaa mise waa lacag iyadoo qorshaha ku jirto oo la sugayo lacagtan waa allocated waxa the good news sababtaan aniga adigu maanta uga hadlaynaa lacagtan waa lacag miiska taalla weeyaan haddaanay dee wax kala dhicin miiskay taallaa in jidkan lagu fandgareeyo in fact dhinaca jabuuti procurement kiibay ku jirtaa hadda dhinaca jabuuti way xoogaabay naga yar horreeyaan oo contractidii way dowdow yihiin inay bixiyaan dhinacan somaliland engineeringka supervisionka ayaa contractkiisii procurementkii hadda lagu jiraa marka engineeringka la dhameeyo ayaa waxaa la geli doonaa constructionka oo qaybta ugu muhiimsan ah in biddingkiisi iyo contractkiisii la bixiyo so waxaan waa wax soo dhoweeya is very close wayahay waad mahadsan tahay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku saqaynaa dad badan oo waxaa jira oo aan ku baraarugsanayn ahmiyadda waddadan ay u leedahay nolosha iyo horumarka bulshada adoo markaa xaggaa ka eegayo maadaama aad nin khibrad dheer u leedahay oo dhinaca engineeringkana weliba dee aada ugu sii dheer faa'iidada ku jirto in jidkan la dhammaystiro iyo cidda ka faa'iideysa waa ayo horta faa'iidada ugu muhiimsani waxay soo gaadhaysaa dadka areada degan gobolkan awdal whether we like it or not soomaalida inaan jeclaysanaya ayaynaan jeclaysanin laakiin wuu kala hormarsan yahay waa gobolkii waxbarashada la yidhahdaa waa gobolkii sidanaa la yidhahdaa laakiin awdal waa gobol weyn qaybtan ay waxbarashada iyo wax soo gaadhaan waa qaybta yar ee oogada ee boormiya agaarkeeda iyo dila iyo boon u dhexaysa soomaaliya qayb badan oo significant ah oo dhulka ay wax kasoo baxaan oo xeebihii lughaya seyla maxaan ku yidhahdaa magaalooyinkaasi ku yaala xariira all of these towns for centuries intay soomaaliya jirtay wax significant development may helin sababta ay u heli waayeenina waxa weeyaan waa jid xun lamaba gaadhiyaba dhulkii saad ku gaadhaa ani waxaan kuu sheegayaa hadda jabuuti baan tegay dhowaan haddadan trip dhowaan kasoo noqon jabuuti somaliland waan tegay waxa laigu yidhi dara dhabo waad kasoo labagoor noqon kartaa waan ku dhici waayey inaan gaadi qaato oo waqtigaa igu simi waayey aan tago seyla oo 30 kilometer ii jirta jabuuti because of jid xumada jirta meesha iyo waqtigaa igu koobda
wax ka fududaatay inaan dareen dhaba tago oo ka soo noqono marka dadka ka faa'iideeya su'aashada marka aan soo noqdo waa dadka area degan ayaa ugu horeeya laakiin wax la yaaba jidadku sidaynu inagu u haysano ma aha jidadku waa networks is feed gareeya is complement gareeya jidka laga dhisay Borno iyo Djibouti qof buu la xaw u joogaa inuu ka faa'iido laga yaabo qof Soomaali inteeda kale jooga qof Kenya jooga qof Uganda jooga ama community Uganda jooga inuu ku xiro baahi ay lahaayeen ayaa laga yaabaa soo jidadku saanu aragna maaha jid kelidii meel socdaayo wax macnoohu leeyahay ma jirta haba yaraatee jidku waa network network isku xidhan markay yihiin ayay macno dhaqaale sameeyaan macno isku xidhiidh sameeyaan macno yaal badan ay sameeyaan laakiin innagu sida inoo aragna jid yaro xaafad ka tegaya xaafad kale tegaya wax laali wax macno sameeyaan jidkan hadduu yeelan waayo feeder roads dekedaha ku xidhnaan waayo kalluunka lugaya laga soo qaada Borno degdeg u iman waayo milixda laga soo qaada Tokoshi ay Uganda gaari weydo wax macno leeyahay Uganda ma jidad bayn ku leenahay network bayn ku xidhnaanaynaa marka jidadkani gooni goonida loo xisaabinaya waxba significance ma laha inkasta oo halkani benefitka ugu badan uu soo gaarayo dadka immediate benefitku dadka deegaankaasi laakiin dad oo dhan baa ka faa'iiday binaadan oo dhan baa ka faa'iiday jidka wayahay dad kale oo waxaa jiro runtii sidaad u dhigtay waa sida ugu quruxda badan baahiyo badan oo waxaa jiro sidaad sheegaysid iminka gudaha Itoobiya iyo geesahaan geeska Afrika isku xira baahiyahaasna inta badan waxaa laga cawdaa waa wada xumo marka wado markay dhisanto magaalooyin baa abuurma ganacsiga sare u kaco hamiga iyo hanka dadka ayaa dhisma jaamacadaha furma iskuulaha furma marka waxaan yacni waxa ku jirto halkaas fursado aad qaali u ah wadna ku maasantahay waxaan doonayaa wax ka weydiiyo qorshahan inuu fulo mar dhexdaas ah oo dowladdii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintan uu gacan weyn ku lahaa Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ahaa de wasiiradii gacanta ku haya maaliyadda Djibouti iyo Ethiopia shirarka badanna qabtay way socotay arrintu mar dhexdaas waxaan mudane inay sheeqday maxaa marka aad isleedahay hadal hayntii iyo hor socodkii wadada waxaas iyo waxaas aad sheeqiyay sidee wax u jiraan horta anigu intaan wax ka ogahay sheeqista warka ma hayo inay sheeqisaasi dhacday mana ogi actually information kaasi aad hadda ii sheegisay inuu dibu dhac jidadka marka la program gareynayo dibu dhac technical aba yimaada oo ay hay-adaha hayaa ay la tacaalaan halkan aan joogo way ka dhacdaa mashruuc intoo la diyaarinayo last minute waxa la arkayaa waxyaabo yaro compliance ah oo in la fulfil gareeya ay ahayd oo aan la gaarin waxaan waxyaabaha ahayn oo obstructionist meel kale ka imanaya oo aan anigu ogahay ma jirto umana malayna in fact haddaan ka imiday Hargeysa dhulkan wax organized oo yacni nefarious ah oo jira ma jirto qaybtan jidkan ugu fangaraysan yahay ilaahay baa joojin kara cid kaloo joojin kartaa ya ma jirto de hadde obviously hadii ay god forbid waxyaabo kale dhacaan way dhici kartaa laakiin sida ay hadda ku socoto ha lagu bishaarisin jidkan uu imanay hana loo diyaar garoobo weelkeedana ha la sameysto eg jidadku arrintan inaan kaala hadlaan rabaa ree laba iskuma heli karaan inay cawdaan iyo inaanay weelkeedii samaysanin jidkaas waxaan hadda ku sheegay 70 milyan oo dollar baa ku baxaysa 70 milyan ka dollar kamani Chinese hadduu yimaado oo qaato mashruucaasi lacagtaasi it won't trickle down to the community waxay qaadanayaan kamani asa qaadanayaan jid uu ku dhisay lacagta inteeda kale lagu iska qaadanayo laakiin haddii dadku ay diyaar u yihiin they can absorb that money into the community waa laga faa'iideysan karaa shaqooyin baa laga heli karaa business yaa laga furan karaa lacagaha jidka lagu dhisaay multidimensional faa'iide leeyahay maaha jid lagu dhisaay marka ree awdal iyo ree Somaliland iyo ree Soomaaliya iyo dadka danaynaya jidkani wax weyn inay ka qayb galaan abaabulkiisa inay wax ku darsadaan oo ay igwa qayb yar hadda waa 60 kilomitir waxa la calaamaday 60 kala cagsiisi waa lahaya wayna dhacaysa qaybaha ku xiga yaa u maqan abaabul intii lagba u baahanaysa intii
كلو قل جهدك ضد بدن أو إنه وريس تاعي تهاي أو أد وقت هذا أد قبعد كتوه ما يس أنا قايبة كقاطين وحم أيات جرا جهدك جهد اللي أجن لك الدولة دهان اللي هو قال ده دهان اللي هو قال كوميونيتي عن اللي هو قال إليت ك ريجن كسر شيء ذاي إنه قام هاي سقف صدام أولان سديج فن اللي هو هلا half a billion dollar baa ku bixi doonta qaybta hadhay jidkan xagee lacag looga helaya marka anigu waxyaabaha aan suggestareen laha community go horta inay la socdaan significance ka ay leedahay resources ka soo galaya meesha qaybna ka noqdaan lahaanshana ku yeeshaan oo ay qofku marka uu ka qayb qaato shaqada lahaanshihii buu yeelanayaa la jecel ka galaysa wixii in addition to inay wax ka soo galaan in engage noqdaan community go in engage ku noqdaan not chitki wal xira iyo wal la joojiy kaliya ma aha laakin in actually wal ogaan kara you can find out chitka dad ay hor joogto hay'ad tafan garan sa la hadli kartaa you can find out it's not that difficult marka in yaana laga qayb galo wax kale oo la tilin la dadka gobolka jooga qaybtani marka ay dhisanto jidadka adduunka wala soo yaboha waxan waa lacag yar oo la nasiinayo dowladaha hadda Soomaaliya ka jira ama Soomaaliland haa tam ku meel kale haato ma awoodi karaan in jid fund gareeyaan wal soo yaboha waxa marka hay'adaha ku bixiyo priority sameeyay one of the things benefit gareeyaan dadka gobolka wax weyn hadaa lacagahaasi wax yar ku darsato oo ad jidkaasi tiraahdo one mile baan dhisaynaa anagoo community ga meel fog baa laga maqlayaa dad anan ku ogeyn baa maqlayaa community yar oo poor ah oo waxba haysanin ayaa jid intaa leegiin wax ku darsanaynaa maya samayn wax ku maqlayaa dad maal qabeena hay'adam lacag ayaa ku maqlayaa way ku soo gurmanayaa marka waxaan ku encourage gareynayaa dadka gobolka jooga in engage ku ahaadaan waxa dhinac ay doonaan dhinac walba adiyad ayaad u maasan tahay inta ayaan ku soo abmeeri doonaa barnaamijkeena maanta inu kaga hadlaynay mashruuca wadada loo yacday jigjig booramatu jigjiga martina maanta inoogu ahaa mudane rashiid cige oo dabcan saan hore u sheegnayna aanu rajaynayno inaan barnaamijkan sii wadi doonno aanan ku soo casuumi doonno rag badan oo haldoor ah oo xog badanna ka haya wadadan rashiidna uu qayb ka yahay dibna ugu soo noqon doonno rashiid sidoo kale waa dee nin abqari oo abwaan oo wax badanna haya marka lama soo casuumi doonno insha allah